aniga magacii waxaa la yihahdaa maxamed cabdi culow waxaan ahay cam german ifo banaanbaxa maanta wuxuu ku saabsanaa waxbarashada annadii baa hoos u dhacday iskuullada annadii baa macalimiintii la daadiyey sidaas darteed waxaad arkaysaa iskuul ay dhiganayso 3,980 arday oo maaratay hay-addii gacanta ku haysay ee LWF ay sheegtay inay macalimiin ka noqonayaan 5 macalin sidaas darteed bulshadii ifo way u cuntamoweysa arrintaa iyada ah waxay soo bandhigeen inay arrintaa ku qanacsaneen inay dhibaato ku tahay in ilmahooda ay isku dhammayn doonaan galaasyaha marka maanta mudaharaadkaasaa jiray waxaa maanta meeshana keenay dhibaatana soo kicisay dab dheriga baa la yidhi kulaylka maxaa ka keenay karka dabka kulaylkiisaa ka keenay marka waxaa weeyaan maati yaryar baan haysanaa caruur baan haysanaa haween baan nahay umulaan nahay curyaamaan nahay waxa maashta meeshana keenay waa dhibaatada na haysa awgeed hadda waxaa jira iskoollihiibaa nalaga xidhay 3,000 oo ilmood iskoolkay dhiganaysay 3 macalin baa la yidhi ha looga dhigo maxaanku idhahaa macalin 3 macalin ha looga dhigaa ley 3 macalin 3,000 oo ilmood waxaan bari karta oo iskool magaceyga waxaa lahaa aamin xuseen kana keenan waxay tahay waxbarasho la'aan daawo la'aan biyo la'aan iyo cuntadii aad nalaga sii yareeyey oo 2 bilood la dhahay 2018ka macalin yaraas la bilaabay haddana 2021ka la taagan haddaan taagannahay hay-adda UNCR waa hooyada qaxootiga hooyada qaxootigana farahay naga qaaday waxaan codsanaynaa caalamul islaam waxaan ka codsanaynaa sidii waxbarashadeena dibna lagu soo celin lahay oo ilmaheena waxbarashada dib loogu soo celin lahay oo macalimiinteena loola keena lahay oo daawada nala sii lahay daawo ma haysano oo waxbarasho ma haysano oo raashin ma haysano caalamku waa naga jeestay meel kale u jeestay caalamka waa yacquub maxamed cabdi ka socda iskuulka xanaane primary school ifo iskuulaha ku yaala oo dhan haddana hay-adihii samafalka maxay leeyihiin macalimiin ma heyno 3 macalin baa iskuulka u heenaa marka baahi fara badan ayaan tabaynaa waxa ugu weyn meeshan loo degan yahay maxaa waaye waa waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka muddo badan ayaan xaafadaha joognay oo caafimaad ka taxadar aan u jifnay oo waxbarashada anagii aan ku weynay oo coronavirus aan la jiifnay haddana markii iskuulkii la furay aan isku soo laabanay maana helin waxbarasho quman annaga nafta annaga isbaraynay maana helin macalin iskuul maana helin macalin mathematic dhigo maana helin sida kiswahili oo kaleeto dhibaato fara badan ayaan soo wajahday haddana waxaan taaganahay hirl oo 3 macalin ayaan lii hayaa marka hay-adaha samafalka maxaan ku codsanaynaa waxbarashadii inay macnaha ay nala buush gareeyaan magacayga waa bashir cismaan dhowow ku nool xerada qaxootiga ifo waxaan dhigtay iskuulka horseed primary school maxaan ka cabanaynaa maanta macalimiin la'aan iskuulkeena waa iskuulka oo iskuullada ugu badan waxaa dhigataa 2,500 studentsa dhigataa marka macalimiin waxaana loo keenayaa 3 teachers only 3 teachers marka ma naaficaysaa 3 macalin keliya annaga waa maya marka waxaa rabnaa macalimiin in loo keeno haddii ay dhacdona macalimiin la'aan iskuulka annagana laga reebi guurka nagu badani unwanted pregnancy meesha imaani marka waxaa rabnaa in iskuullada dibna loogu soo celiyo macalimiinteena dibna loogu celiyo oo waxaa rabnaa hay-adda LWF ay sidan si noogu dhaanto waa deeq cabdiqaadir xaanshi waxaan ka socdaa iskuulka horseed waxaan ka cabanaynaa macalimiin la'aan said noo hayso iskuulkii iskuullada waxaa iskuulka ugu yar waxaa waaye 1,500 iskuulkii ugu yaraa maxaa la yidhi 3 macalin la u dhigayso macquulgalna ma ahan marka waxaan doonaynaa macalimiin in loo keeno oo nagula caawiyo LWFna sidaa inanoo dhaanto hal sana naga khasaaray oo corona dartiisa haddana ma rabno sanad kale noo khasaaro bis 3aad waxaan samaynaynaa KCBE marka waxaan codsan lahayn oo maryeena in macalimiina loo keeno fadlan aysay ahayn waayo waxaa dhici karo macalimiin la'aan haddii dhacdo iskuul la'aan waxaa badan karo gabdhaha oo early marriage ku bato wiilasha oo xashiishka cabaayaan derbiyaasha seexanayaan wax walbo marka codsan lahayn macalimiin ina la daryeelo magacaygu waa cabdiraxmaan xasan maxamuud oo ka socda iskuulka hormuud primary school maanta intan isku keenkeenay macalin la'aan jirto awgeed anaga ahaanteen hadda marka aan ka hadlo iskuulkeena hormuud waxaa joogto ardayda oo gaarayso 2,000 intaas oo ay yihiin arday ku dhow 6 kor waxay usii dhaafayso SNE iyadoo saas ay sii tahay macalimiinta waxaa la hadda waxaa lagu soo reebay 3
صدحنا معلمين تاس لو داس كون أو أرضي ما أنفعيسه إن صور تقلنا ما هن إن صدح معلن سين استان إيد أو هل كري هل استان إيد أو كريا واحد مقر كرتوا إحنا مباري كرتوا إن معلن الآن هدا عدنا وحياة وبدنا أسكدي عكره إن مركا معلمين تانا مركا هرنا أيقو ما دم أسكيرين غير هذا ليلي يوسف عبد الكريم أو كسع سكول كحرني ما برامري سكول ما أنتوا حماش أنا كأنا وحاء معلن الآن معلمان معلن الآن تنا هي صدرت هذا ماش أنا كأنت واحد سكول صبنا بحنا معلمين أرمنا معلمين تدنا ونجود التجين واحد صح يجيلي نماهن ما أنت واحد أصاب إحنا وحاء معلن الآن تدرت هذا مركو حارمنا هي دينا وإحنا لقبتها معلمين ولا كأنه مرك أنت كهلا تاسوا أم بناك وصاب إحنا ما أنت أنا جو حبرش الآن أنا هي معلمين تدنا ونجود التجين توكلنا هنا كيس بي سمينا أرمنا مرك معلمين في عن إنه ولا كأنه أم معلمين تدنا نلسو عليا أرمنا أم معلمين تدنا نلسو كرديو سنة دنا أنا قصيرة حتى إنا نغلط درماهن مع الآن نلقى معلمين تنوارمنا إنه ولا كينو أنا جيل كي هذا سوق عاي أو ودن كين هو واحد قبل له ودم هذا إسلام كان أنفعل له ودم هذا الدين كان عالم كان معك في الله أو كرو غايلة لكن ما هن إن هوز نرد يو discrimination لوس مي وها بهن إن نلفق وغين أو كرنا لغة نلصبوت جريو سفعة أون غنا هذا ودي مدد كي أو أنفعلها كينيا سوماليا ودم هذا دمانتو أو إن واحد قبلهن لكن هذه ما إن واحد برشدهن هوز نرد يو أو معلمين نقل لي رأيه معلمين الآن نقل لي هو يا هي عبد الرزاق هذا الشرق وأخبر الشذي هذا أنا وقت يهرو كورونا مرت سنة رؤاد ناس أمي أو كورونا مرت وتضاب له حافظة جوجل وأخبر الشذي إسكحرنا هذا أنا مركي ما أنت سكولي دي بقول صلاة بني الله بلا أصابرني معلمين تين هذا ماشي لقوا صار صوت أنا هذا حصيرنا بيستحدي الجارة امتحان شهادة صيرنا كي سي بي إن صمينا نجعلنا إلى دورة marka KCB isfa u sameeyeen waxa rabnaa macallimiina la boosh garayaan shaqooyinka aad ku adag oo noo yaal saawgeed lama tartami karno dhan Kenya hadii aanan haysanin macallimiin maarta anaga nala boosh garee oo maarta waxyaabaha ashiraana la boosh garee